gabaygana waxaa la yidhaahdaa ha noolaato. Hobaalaayay waa gabayga iyaga, haybu gooniyehe, waa halow la dheeraadiihiyo, hubiya liishaane, horseed weeye hadalkii murtileh lagu hagaajaaye, waa hees raggii hore u dhigay, waana loo helaye, balaan hudiyo, waa tambaryahan haabadii dhigay. Hees iyo gabay iyo waxaa hoga sugaaneeda khudbadahan hallaasiga ahee lala hareer joogo hambalyadan isdhaafaysa iyo hugunkan yeedhaya hooyada xuskeediyo hadday tahay hab maamuuska ha noolaata ruuxii hakraday waa habaarqabe. Iyadoo hangoo lala dhaco haara lagu yeelo, iyadoo xabaal lagu hilo lagaga soo hoydo, iyadoo haweenkaba dhammaan hoorka lagu qoysan, daraartii wixii lagu hayiyo hooga laga fayday ay haa ka haytiri annana waw han weynahaye ha noolaata ruuxii hakraday waa habaarqabe. Afartaa habeeyey haddaan hore u sii dhaafo howlaha u gaarka ah, haddaan halaka soo sheego waxaan heedha leeyahay hallow habar la aawuuye, waa qaar halbowle ah runtii lana halmaamayni ha noolaata ruuxii hakraday waa habaarqabe. Ha ku qaado adhaxdeeda iyo hooyga rixinkeeda, ha jaqsiiso naasaha ilmaha, hana xambaarnaato, ha ka hayso gaadhaan hadh iyo lidin habeentoona, ha u noqoto bare heeganoo aqalka hoos jooga, hana hayso gacantaa intuu ka hana qaadaayo, waa hadh caqabow, waana hogol hoorta naxariise, ha noolaato ruuxii hakraday waa habaarqabe. Haddii uu xanuunsado dharaar noola huri waaye, halis bay u gaadhaa iyana oo hammaa dile e hakran mayso hiil iyo waxay hooba leedahaye, balhan taayi dhaafo naftaba tahurta weeyaane, lama helo adduunyada marnaba hooyadoo kale e ha noolaato ruuxii hakraday waa habaarqabe. Haddii aan la gabin jaallayaal lana halaakaynin, hayin weeye aan hiif lahayn amase haaraane, waa huga qabowgiyo kulkaba kaa hor joogsade e waxay hoo ku leedahay intaa halaba weeyaane, hoodiyo ayaan baa la jira hibana loo siiye, haddaan eebbahay noo sakhirin waa la hadhilaaye, ma jireen haddeer iyo had kale hebelni sheegtaaye, hilbaheeda weeyaan dadkaa haybad daalihiye ha noolaato ruuxii hakraday waa habaarqabe. Afartaana hoorshaye waxaan idin haleel siiyey iyadoo hanuunsani hufnaan hawlkarnimo haysa, iyadoo haruuso codahayd heedha weligeedba, iyadoo horseedada ka mid ah soo halgamay maanta hooyada dalkeenne marnaba helin abaalkeeda kacaankaa u hiishay hadduu hoos u dayay haatan oo aan dib loo hoojinayn lana huruufaynin, oo ay hareer taagan tahay hanadadii ciidda himilooyinka tawradda dhalay hagaagaasi, haddii uu habkaa toosan yahay kii harka u jiiday, mabda'a hirgeli waa inay haabka gelisaaye ha noolaato ruuxii hakraday waa habaarqabe. Waxba hadalku yuu ila durkine waxaan ku soo hooyey, ha ka gaadho heer sare cilmiga yay harraad qabine, ha loo leyliyo hawsheedu waa lama huraankaase, ha la siiyo shaqaday markaa qayb u hidinayso, u horkaca hablaha guur jid kale hawlo baydhine, kuna dhaqa hiddaha oo ku rida hilinka aan leexan, oo had iyo jeer dhaha ducadu way habboon tahaye ha noolaato ruuxii hakraday waa habaarqabe. Hobaalayey hobaalayey hoobee.